doorashada kureysa ka mid ah kuwa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamo magaceeba caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa qabtay doorashada kursiga nambarkiisu yahay 139 oo ay isu diiwaan geliyeen musharixiinta kala ah Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire, waxaana ka tanaasulay tartanka Xamdi Cali Shire iyadoona ergadu hab gacantaaga ugu codayeen musharax Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan, waxaana ogol ugu codeeyey 101 oo dhammaan ergada ah. Sidaas darteed waxaa ku guuleystay doorashada kursiga 139 musharax Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 49 ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoona kaga guuleystay Cabdullaahi Cabdi Guutaale Jamiilo Cali Xayle oo la tartamayay, waxaana uu helay 68 cod. Musharax Dayax Axmed Cumar ayaa ku guuleystay doorashada kursiga 61 oo 101 ergo, waxaana ka tanaasulay tartanka Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Xuseen Maxamed Nuur ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 51 oo doorashadu maanta ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb. Sigriye Cusmaan Cabdisakiin Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.